ciidamada ka soo goostay maamulka Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascanood waxaana lagu soo dhaweeyay atariska ciidamada qaranka Soomaaliland ee jiidii hore waxaan halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta 7aad Mahad Cambaashe Cilmi wuxuu sheegay inuu soo dhaweeyay ciidamadani waxa leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maatika aad ka timaadeen qaar kale oo idinka dambeeyay oo wali wadanka ku sii harsan way jiraan kuwa kalena waxa leenahay wakaalada deegaankii iyo magaaladii oo ka warayaado ciidankaasi markuu la dheere galay 400 buu ahaa soona wudwid iyo eegaag iyo buuhooda soonihiisa laga qaaday aan malaynayaa wax badan meeshii kuma harsana waxaad kaga duwan tihiin si habsamiya baad meeshii ay lahayd iyo gobolkiinu soo beegteen aan malaynayaa markii aynu dhulbahanta sheegano dhulbahanta inuu horumar gaaro oo tashado oo wanaagsanaado waxaan malaynayaa cidnayga ma jecla waan wada jecelahay goor muuse gaaraya 14 garaad baan holhol yidhi waa shiraynaado markaas aan ku nidhi shira intaan igu tagin hadda tale saaxdheer garaadada 14 soo kaaytay joogta mar ma haysan 14 garaad baa 13 kii kale meel kale ku hareen marka 14 markii ay dhamaayeen talada ay soo saari waayeen saaxdheer oo hadda hal garaad loo joogo ayaa maanta tale ka soo baxaysa sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta 12aad ee ciidamada Soomaaliland ee dhankii soo gaaray mahadceliyay ciidamadan wuxuuna sheegay inay ka mid yihiin ciidanka qaranka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankan ka yimi dhinaca Puntland ee ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gartay inay ka mid yihiin Soomaaliland yaani Puntland ahayn inaan Puntland ahayn ee Soomaaliland ahayn gartay aad iyo aad mar hore ugu mahadnaqayaa waa soo dhaweynayna gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa imika laga bilaabo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland siday ugu soo biireen ayaa uga mid tihiin sidoo kalena qaar ka mid ah ciidamada soo goostay ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliland maaha markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan Puntland ay u soo goostaan dhinaca Soomaaliland Cabdiraxmaan Cali Ducaale Home Cable TV Laascanood